wada hadaladii gudiga farsamo ee dawladda Soomaaliland iyo Khartoum ee ka socday jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta waxa laga gaaray heshiis isafgarada waxaana dib loogu balamay in bisha soo socota 20-keeda jamhuuriyadda Djibouti haddana dib la isugu soo noqdo heshiiskan ay maanta isla gaareen dawladda Soomaaliland iyo Khartoum ayaa sidoo kale waxa aad loogu dheeraaday oo loogaga hadlay inaan cidina faragelin ku sameynin heshiiska ayaa maanta isla saxiixdeen dawladda Soomaaliland iyo maamulka Khartoum waxaana halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah ergooyinkii ka kala socday labada dhinac waa dawladda Soomaaliland iyo maamulka Khartoum waxa sharaf noo ah in maanta oo bishu tahay 10 bishii 2aad ee sanadka 2017 uu noogu soo gabagaboobo magaalada Djibouti shir aad ka warhayseen beryahan ba oo nooga socday magaalada Djibouti shirkaas maanta ayuu gabagaboobay qodobadii laga gaadhayna waan idiin akhriyayaa annaga haddaan nahay Khartoum State iyo dowladda Soomaaliland cid isku kaaya soo khasabtay ma jirto annagaa dareenkayga iskula nimid annagaa duruuftun khasabtay annagaa wadajir u aragnay inaan isku baahanahdo wada hadal iyo tafaahum loo baahiya marka ugu horeysa dhammaanteenba waxaan u mahadcelinaynaa Allah raxmaanka ah ee inoo suurta geliyay horumarkan aynu saaka joogno oo soo maray maraaxil kala duwan kulankan saaka oo bishu ay tahay 10-bisha 2aad wuxuu daba socday kulankii ka horreeyay ee bishii December 17-keedii labada guddi ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa wadanka Ethiopia halkaasoo wada hadalku ku bilaabmay halkan wada hadalkii aanu u nimi ee bilaabmay 7-dii bisha wadanka Djibouti magaalada Djibouti alaali wa saxba jamaayn aad iyo aad baan ay farxad gelinaysaa shirkan inaan ka soo qayb galo labadan guddi ee guddiyashan farsamo Soomaaliland iyo Khartoum ya shirkan lahaa waxa se waajib ah oo aanu isla ogol lahay in dana aanu wada leenahay danayna waa seeto iyadaana khasbaysa cidaan uga fasax qaadanaynaana ma jirto wada hadalladanana way soconayaan waana laga gungaari doonaa ugu faraxsanahay mar walba madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo inuu mar walba la kor iyo hoosba u leeyahay dhaxal baan rabaa ummadana inaan uga tago idinna qulihiina guddido dee hawl baa inoo taalla shirkaa dambe inta laga gaadhayana dadkeennii intii rabta wanaag iyo midnimo iyo wixii la wada leeyaho goonyaha laga jooga laa ikraaha fidiin cid lagu khasbaya ma ay jirto waxay dantoodu tahay dee ilaahay idinku idinka dhigay madax iyo mas-uul ina idinkuna hawsha idan kama seexanaysaana waa ognahay kullukum raaci wa kullu raacin mas-uul can rayati taasaa ina wada waa ballan inaanan waxlaala wixii ay nooga baahan tahayba aanu yeelo inta cadowga nagu ah ee Puntland ay ka kow tahayna meel baan nooga soo wada jeesanaynaa Puntland inta ay nabadayna ma moogin meel baan uga soo wada jeesanaynaa isuna naale in badan baa leena hoday in badan baa abtirsiina laabna loogu garaacay in badan baa waxaan dantayada ahayn na loogu frimbiga ama trumpetka na loogu afuufayey taa waa ka koray waxaanu u baahanahayna kulli xamarna hadda waa maqlayay meela loogu damaashaadayey madaxweynaha cusub madaxweyne wuxuu u yahay xamar xamar baa loo doortay waxaan ku soo dhoweynaynaa oo anigu aan ugu hambaliyey bal marba meel bay joogtay horta balta xamar inuu ku aado hawshani anagu doorka waxay ahayd un farsamo ahayd guddi farsamo ahayd ilaa shirkii aanu ku galay Addis Ababa waxaanu ahaa shirka waxaa la yidhaahdaa conference building inaanu islaab xaadhano bridgeskii go-ay aanu dib u dhisno qodxaa ka saarno wixii waa la yidhi ka saarno
أوانكوكو لسان حمد الله محمد شامع عوالي تلفيشك قرنك سومالي لان شبوتي.